kooxda al-shabaab yaa daaha ka rogtay xarun gudoomiyeed daryeela oo loogu talay dalay dadka uu haleelo cudurka coronavirus, taas oo astaan muujinaysa in kooxda ay si dhab ah u qaadanayso cudurka. Al-shabaab ayaa jimcaan ku dhawaaqday xaruntan oo ay ku jirto qayb la soo wici karo 24 saacadoodba, waxaana laga aasaasay magaalada Jilib ee kooxdu ay haysato. Waxaan ku boorinaynaa dadka isku arka astaamaha cudurka inay yimaadaan xaruntan caafimaad, kana fogaadaan inay cudurka qaasiyaan muslimiinta kale. Waxaa sidaas yiri Sheekh Maxamed Baali oo ah sarkaal sare oo ka tirsan kooxda, isla markaasina xubinka guddiga coronavirus ee kooxda Al-Shabaab. Hadalkiisa oo laga sii daayay idaacadda Al-Shabaab ee Andalus, xaruntan way warbaahintu la xidhiidhay, waxaa ka jawaabay nin sheegay in dadka oo dhan u furan tahay. Wuxuu diiday inay shaaciyaan in hadda ay ku sugan yihiin dad qaba xarunta cudurka coronavirus. Xaruntan ayaa laga sameeyay dhisma ay hore u adeegsan jirtay hay-adda carruurta u qaabilsan qaramada midoobay ee UNICEF. Mudabilla saraakiisha caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka digeysay inay goobaha ay maamulaan ururka Al-Shabaab ee bartamaha iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya ay halis ugu jiraan in cudurku ku faafo. Ilaa iyo hadda Soomaaliya lagama shaacin wax kiisas ah oo laga diiwaangeliyay deegaanada ay maamulaan ururka Al-Shabaab, kaasoo aysan gaarin shaqaalaha caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa laga diiwaangeliyay in ka badan 2500 oo kiis oo cudurka safmarka ah coronavirus. Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalxa, Telefishinka Madaxa Banaani, Star TV.